الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وناكسن دا وضيال كسو دوادا ورك هميني تفيق الديني له قد بدا عدكو داوان دون تان نوحا كميدا. رئيس الوزراء دورة فدرالك الصوماليا أو كلن لقاطي وفد كسعودي الصومالي لان تليها عيدا كلوكتا الصوماليا وكور بحية ويرر وكبت بادايا كدعي مغالا دا قال كعيو. وسيرا كاترسن حكومة دا فدرالك أو هرتغي قولها شعبكا gudoomiyaha golaha baarlamaanka oo xafiiskiisa kula kulmay safiirka u fadhiya Soomaaliya Britain gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan oo ku eedeeyay madaxda Hirshabeelle inay ku fashilantay amniga Hirshabeelle imikana akhbaraadka dabada hoggaamiyasha Mareykanka iyo Japan ayaa ka wada hadlay xaaladda Kuuriyada Waqooyi iyo Iran. IBS Bank waxuu ku soo kordhiyay adeega MasterCard 3D Secure Code. Adeegan waxa uu MasterCard-kaaga ka ilaalinayaa inuu qof kale kula isticmaalo. Haddaba sidee ayuu shaqeeyaa MasterCard 3D Secure Code? Markaad ka dukaameysanaysaa internetka ee aad doorato waxa aad doonaysaa inaad gadato, waxaa lagugu hagi doonaa qaybta lacag bixinta halkaas oo aad gelin doonto macluumaadka MasterCard-kaaga. Si loo hubiyo cidda isticmaalaysa kaarka inuu yahay qofkii lahaa iyo in kale, IBS Bank waxa uu nambarka ku diiwaangashan xisaabtaada bangiga ku soo diri doonaa nambar sireed OTP. Nambar sireedkaas ayaad gelin doontaa. Haddii uu yahay nambar sireed ka mid sahan, waa lagu fasaxayaa inaad sii wadato dukaameysigaaga. Balse haddii uu yahay nambar sireedka aad gelisay mid khaldanna, waa lagaa joojin doonaa dukaameysiga, waana laga laaban doonaa dalabkaaga. Fariin ku socota macaamiisha IBS Bank. فلان معامل اسكوه بي نمبر كاكو ديوان جاشن حسابتك اغا فرن اي بي اس بانك. مركلا اسكو سو نقض وناكسن دا وضيال واللبي يلواتن قد السامبر سنة دا لبادا كون التماني يساقالك واركا واحا سوا ساري موليد حاجي عبدي واحانا هل كان دي كاكتا بين دون تاني واه فلسطين خليف يوسف. رئيس الوزراء الدولة الفدرالية الصومالية أي كلن لقاطي وفد كسعودي الصومالي لان رئيس وزراء حكومة الفدرالية الصومالية أي ما أنت حفيز كيسي كقابلي وفد كسعودي الصومالي لان وفد أن أشالي سوغر تعاصمة الدولة الصومالية أي قصد دولي عاصمة هرقيسة الصومالي لان وفد أن سوغ جيرو غضيال سياسيين هوري أي أمغض كوسو دوين كلا كلمة عاصمة Soomaaliya magaalada Muqdisho oo muddo ugu dambeysay wufudan oo siday muawina ka badan nus milyan US dollar ah ayaa ugu tala galay fatahaada wabiga Shabeelle ee ku fatahay deegaanada oo ku teedsan yahay. Wufudan oo maanta uu qaabilay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa ah markii ugu horeysay muwaadiniin Soomaaliland mas'uuliyiin oo intaa la'eg oo lagu qaabilay xarunta madaxtooyada wixii ka dambeeyay 1991 xukuumadii burburtay ka hor. Wafdigan oo caawinaadiisa hadda ilaa oo lacag wafdigan oo caawinaadiisu ay gaareysay lacagta inta leeg ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku teedsan oo kulan noocaan oo ka dhaca xarunta madaxtooyada wabdi Soomaaliland oo soo gaaray dalka oo mucaawina sida iyadoona horey ay mucaawina noocaan ay gaarsiyeen dadka reer Muqdisho abaarihii ka dhacay Soomaaliland. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya ayaa ka warbixiyay weerar uu ka badbaaday oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo sida warkaani uu noogu faahfaahinayo Nuune Xuseen Sheekh. Taliyaha ciidanka dhulka sareeya guuta Cabdixamiid Maxamed Jirir ayaa faahfaahin ka bixiyay qaraxii qasaaraha geystay ee xaleel lagu weeraray xilli uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay taliyaha in xilli ay ka baxeen hoteelka 5 star ee magaalada Gaalkacyo meel u dhow gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxaa lagu dhuftay mid ka mid ah gaadiidka uu la socday, isla markaana ay waxyeelo ka soo gaartay ciidamadii la socday halkaasi. Isaga oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba cabsi gelinayn bulshada shaqada ay u hayaan weerarka lagu hayo. Caawa adigu noo shir ka baxnay meel aanu ku shiraynay oo aanu mas-uuliyiin iyo aanu kula shiraynay baanu ka baxnay. Meeshaas waxay u dhowdahay hotel 5 star hotel la yiraahdo Gaalkacyo qaybta ee galmudug
نير مركان دقائقنا واحد نمشي بود جاري ترفع الحمد لله رب العالمين لا يوحد تاس اللي قمت درسي جاري تجاري عن صارنين بكوب عي كدنا ووق الحاج واقرتي أنا يا مرك وحبيلا إني ما جالسين أدوه لحويل بوا أنا جارين وستافكا يجي نادا وروين وحصات ما قوان كوحار جحصد iskuday inay weerarkeen ku soo qaadaan waxay sheeganayeen inay maxayton bartilmaameedkeedu uu aha saraakiisha ee adigoo atelier ciidanka dhulka horkeeso maxad fariinaad u dir lahayd in hadeer waxa siya dadka ana tiray waxaan dadka ay ku argagixin jireen anagu ma nihin haday 100 gaari soo kaxeeyaan iyo haday kuwan ku leeymaadana anaga dadu jixin jixayaan oo u naxay ma nihin waxna hadeer nimay gaarin waxay sheeganayaan dad tuuga u maalaysanayo hadba dadka shacabka oo maatada ah qarax la soo aadiye maahe anaga hadda waxay nagaarsiyeen iyo waxay noo dhibeen hawo ilaa ma jirto laakiin dad shacab oo meesha mareeyay waxaas wax gaareen oo shacabkaas oo meesha xoo ku baabay laakiin anagu ma nihin dad waxaas oo kala ama lagu argagixin karo ama shaqada ay wataan ka hor istaagay sidoo kalena la kordhinayo dagaalka ka dhanka hal shabaab wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hortagay golaha shacabka sida warkaan uu noogu anbaqaaday Mawlid Xaaji Cabdi waxa maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xiliwanaanta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kulanka ay golaha shacabka maanta yeesheen waxa uu ka mid ahaa kulamadooda ay todobaadyadan kula xisaabtamayaan wasiirada ku jira xukuumadda Xasan Cali Qeyre waxa maanta xiliwanaanta hortagay wasiirka caafimaadka dawladda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur iyo wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamza Saciid Xamza xiliwanaanta ayaa wasiirka caafimaadka dawladda Soomaaliya waxa ay weydiiyeen isbitaalada ay la soo wareegtay dawladda federaalka Soomaaliya ay su'aalo kale oo ku saabsan shaqada ay hayso waxaan kala rabaa wasaaradda caafimaadka inay idin sheegto wasaaradda waxay la soo wareegtay laba isbitaal oo Banaadir iyo Martiniya labadaas isbitaal waxaan la kulanay dib badan oo weyn laakiin waa ku guuleysan ilaa ay hadda waxay daaweeyeen ka badan 70,000 oo qof oo hooyo dhalaan ay u badan yihiin oo aanan shirin laga qaadin oo mararka qaarkood gabadha IDP-da ka timid marka la yiraahdo lacag lagama qaadayo wajigeeda ilin lagu arko waxaa jira isbitaalo kaleeto oo dawladda loo dhisay laakiin dad kale ay gacanta ku hayaan ayagana waxaan rabnaa qaarkood waa la fariisana diyaar waxay u yihiin inay wax saxaan heshiisyadi oo dawladda dhinaca ka ahaato qaarna weli waxaad u malaysaa inay diidan yihiin ay u haystaan inay iyaga leeyihiin waxaan rabnaa inaan nagala shaqaysiin isbitaalada markaan la wareegeynay dhibaato weyna nooga timid laakiin ogaada inteenan badan markaan xanuunsanno waxaa laga yaabaa meel kale inaan daawo ka raadsano waxaa naga badan dadka masaakiinta aanan awoodin $2 ay maanta dhakhtarka ugu tagayaan haddii wadanka uusa sharci ka jirin sharciga mihnadlayaasha caafimaadka aqalka sare uu kasoo dega idinkoo idin imaana waxaan idinka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan hagaajisin sababta sharcigaas wuxuu samaynayaa wuxuu ruqsad iyo siinayaa yacni awood yaa shaqaynaya yaa wax bari kara jaamacadaha yaa wax ka dhigi kara curriculumka wax lagu dhigaaya yaa waay xadidaada imaanaysa magaalada isdhexyaacaysa isnabiga imaanaya qaarkood aanan lahayn title ay ku shaqaystaan iyo khibrad aan ku shaqaysanin waa naga dhamaanay sharciga daawada waa idin imaaday waa idin la yaala muhiim waay dadkeenna waxay u dhimanayaan daawo dhacday ama daawo hooseyso standardkeeda TB-da u samaysma xaaladha resistance-ka adkaysiga samaysantay waxaa laga qaadaa daawada substandardka oo aan dhammayn oo la soo buuxin wadamada qaarkood ani waa soo maray waa la yaqaanaa daawadii soomaalida ma rabtaa ee leeyahay taas waxay xadidaysaa sharcigaas in la kontrolo daawada wadanka soo galayso kiliya xanuun aan ugu batay ilmo yaraan aragnay maalin walba waxaa noo yimaaday cases naga cajab geliyay kansarkiyaa batay waxyaalahaasoo dhan cuntada iyo hawada keliya ma aha daawada aan dadkeenna masaakiinta isticmaalayaan aad qayb weynay ka qaadan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyay madaxda Hirshabeelle inay ku fashilantay amniga Hirshabeelle sida warkaani ay noogu anbaqaadayso wariyaheena Nimca Xuseen Cismaan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Maxamed Hagar Dabageed ayaa sheegay in faraha ay ka baxayso amaanka deegaanada Hirshabeelle isla markaana madaxda maamulka ay damacsan yihiin
إن آنو كهول قلين سيدي ديگان دا داسي كو حاسري لاحايين وحانو شاقه إني حرمين ودوين كسو غالا جوهر سيدو كلان على شباب وحكاير شن كيلومتر وچرا مقالة دا بلدويني إي حالو تقبل كيران شرجرا إذو ما تكو قبتا بلدويني كدي مركو كسو لابتا سفر وكاقا مقنا تركيا أيو كو شاقه إن أفرتي سنة لسو دافين مداعدا مامرو كرشب إله يكون فشلمين وحكا قواشادا دينا ها أمنيا وانا سيبدارو إن حالادا أمني داري إن تاسلايك أي هرشب إله كجرتو مداعدا هرشب إلانا أي كأمسناتو هادالك قدومي يهري قبل كيران يوسف أحمد هاقر دباقيت أيا وحاو كوسو آديا حلا ودادا حريرسا مقالويك جوهر يبالحات أي كدعين ويرار دور آس لمركا أنا ay go'een in muddooyinka isla maro gudoomiyaha golaha shacabka ayaa xafiiskiisa kula kulmay safiirka u fadhiya Soomaaliya Britain gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa kula kulmay safiirka dawladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Federa Kulanka ay wada yeesheen labada dhinac waxay kaga wada hadleen halka uu marayo diyaarinta doorashada la filayo 2021 inay ka dhacdo dalka midowga Yurub oo aad u taageera Soomaaliya kana taageera dhinacyo badan ayay qayb ka tahay dawladda Ingiriiska safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya waxa uu sheegay in dawladda Britain ay diyaar u tahay inay dawladda Soomaaliya ka taageerto dhinacyo badan oo ay ugu horeyso doorashada ka dhacaysa wadanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa dawladda Britain uga mahad celiyay taageerada ay la garab taagan tahay had iyo goor. Qodobada kale ee dheeraadka aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta oo xad ka furmay shir looga hadlayo sidii loo anbaqaadi lahaa wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaana ka qayb galay waxgarad matalaya Soomaaliland iyo gudiga wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xubnaha ka qayb galay shirka ayaa waxa ay soo jeediyeen talooyin badan oo ku aadan sidii wada hadalladaasi loo anbaqaadi lahaa 4 sano ee la soo dhaafay ayaan qabsoomin wax wada hadalada u dhaxay dawladaha Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaana fashilmay isku dayad dhowr ah oo la sameeyay oo ay garwadeen ka ahayd dawladda Turkiga shalay ay ahayd markii gudi ka socda Soomaaliland oo wada deeq gaaraysa 600 kun lagu soo dhaweeyay ee la boorka magaalada Muqdisho imikana akhbaraadka dibadda madaxweynaha Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha Japan ayaa ka wada hadlay xaaladda Kuuriyada Waqooyi iyo Iran madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Japan Shinzo Abe ayaa kulan ay wada qaateen kaga hadlay xaaladaha dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Iran waxa ay sidoo kale labada mas'uul isla soo qaadeen xoojinta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal arintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday afayeenka aqalka cad ee Mareykanka Donald Trump iyo Shinzo Abe ayaa ku heshiyay inay si dhow isaga kaashadaan dhanka ganacsiga iyo isgaarsiinta kulanka ayaa ku soo aadaya ayadoo dhanka kale ay dhawaan fariimahan jabaada ay isku mariyeen Kuuriyada Waqooyi xukuumadda Pyongyang ayaa Mareykanka ku eedaysay inuu isku dayayo inuu dib u dhigo heshiiska wada hadalada hubka nukleerka guud ahaanba waxaan intaas ku soo afmeerayaa warkii waan halkaan idinkaga tabinayay tan iyo warkan mid la mid ah intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa dhammaanteen oo isku duuban sida ay nabadgelyo cidii warkaya uu sagay waxay dib uga daalan karaan page-ka internetka aan ku leenahay tinyle.com